waxaan u soconaa waa gooca cadde inaynu ka saarno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay gurmadkii toddobaad ee ka soo kicitama dhankaas iyo beesha guureed garaad khaasatan magaalada Warwood gaadiidkan ayaa waxa isugu jiray gaadiid tiknika iyo waliba laba kaare kuwaas oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan halganka labaad ee lagu xoreynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kumanaan kale oo gaadiid shacab iyo waliba gaadiid dagaal ayaa soo dhaweeyay kuwaasoo 10 kilometir dhanka koonfureed meel jirta uga hortagay magaalada Laascaanood waxaana shacabkani ay ahaayeen kuwo ku faraxsan keenitaanka kaaraha oo baahi weyn loo qabay shacabka magaalada Laascaanood iyo waliba saraakiil ciidan oo goobta soo dhaweynta ka hadlayay ayaa si weyn ugu amaanay in gaadiidkan ay keentay beesha guureed garaad uu yahay mid markaasi si weyn loogu baahnaa dadweynaha Soomaaliyeed ee la soo dhaweeyay aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa sidaa sharaf kale ay noo soo dhaweeyeen annagu waxaan ka nimid hawd ee kaara waa yimi mid kale waa soo socdaa haddii Ilaahay idmo ujeedadiisa waad garanaysaan waxa weeye hadalka qaar waa sugana qaar waa horbaxsanana dadweynaha aan mar dambe ku noqonayaa sidaa noo soo dhaweysay sharaf kale ee maamuska leh way idinka mahad celinna way sunbaan isu soo noqona hadiiyada waxaa iskale harti waxaa iskale daarood waxaa iskale dhulbahanta waxaa iskale soomaali waa hantidii ummadda soomaaliyeed weeye oo aan anagu u hagaajinay maadaama gacanta aanu ku haynay waxaanu ku hagaajinay magaalada Warwood waxaanu soo gaarsiinay inay ka qayb galaan difaaca harti ee gobolka Sool waan ku soo gaarsiinay taageerada waxaa ammaan iyo bogaadin ku mudan oo sameeyay in la yiraahdo Yacquub Cali baa sameeyay waxa kaloo abaal weyn ku leh oo taageeras la'aantood ayna kaceen ciidanka midug oo aad u mahadsan oo aanan soo magacyado aan sheegi karin oo uu ka mid yahay Midoobe oo uu ka mid yahay Siciid Barre ciidamadaasi waxay ku taxadareen iyo ciidanka taageerada mudug in taageerasi kacaan ammaantooda iyaga iskale iyagaa kiciyey waana taageer harti waxaana wada leh min cadowla ilaa iyo xaafuun ilaa iyo meesha la yahdo garacad inkasta oo harti degan yahay hantida taangiyada way wada leeyihiin waa kaarayaasha way wada leeyihiin meel kasta oo looga baahdana waxaanu ballan qaadanay inaanu geyn doono sida iyo cadowga soomaaliyeed oo kasta wixii cadow ku ah soomaaliba waxaanu ku ballan qaadanay inaanu geyn doono anigu waxaan leeyahay gaadiidka halkan maraya waa gaadiidkii maxamed siyaad barre ee dowladdiisa ay dalka ka tagtay kuwa ay kaga tagtay ee deegaanku ay lahaadeen maanta waxaa lagu difaacayaa shaqada ay markii hore dowladda maxamed siyaad barre haysay ay hayeen calankii dadka soomaaliyeed iyo ciidii dadka soomaaliyeed iyo diintii dadka iyo dalkiiba lagu ilaalinayaa iyo sharaftoodii kuwii ay gala hareen nimanka galbeedkiisuna waxaa lala dhacayaa dadkii iyo calankii iyo diintii waa lagu dagaalamayaa marka intaasaan ummadda u sheegayaa ummadda soomaaliyeed iyo xasan sheekh iyo nimankaana waxaan leeyahay xaggaa jira war calankii buluuga bay dadkan u dhimanayaan iyagay difaacayaan 32 sano gohor gaadiidkii ay halkaa dowladda siyaad barre kaga tagtay baad aragtaan oo ay kicinayaan oo adduunka ilaahay ku dagaalamayaan oo ku horeynayaan calanka guna ilaalinayan cadowna kaga hortagan yihiin kuwii calanka la dhacayay hantidii dowladdu uga tagtayna war waad u jeedaan waxaa inoo ballana burco iyo hargeysa hadalkii uu garaadku nuyay gala dagaalkana war waad aragtaa maalinba wax soo daba dhacaya waa suuq iyo 37 iyo kaare asalaamu calaykum halkan aan taaganahay waxa weeyaan waa gobolka Sool Laascaanood waxa weeyaan waxaan horta marka hore ilaah baa mahadle u mahadnaqayaa anigoo ah gudoomiyaha degmada Warwood dadkan soo dhaweeyay ciidamada qalabka sida iyo garaadada saxaafadda guddiga 54-ka dhammaan SSC meel ay joogtaba aad iyo aad baan u salaamaynaa kaarayaashii kii horena waa yimid kuwii kalena waa soo socdaan way isaba socdaan ilaa berri iyo saa dambaba waxaan leenahay kan waa horaantii kadibna waxa weeyaan markay isu yimaadaana cidda u leh xaq ayaa la wareegi doonta guddiga SSC iyo dhammaan bulshadooda aad iyo aad iyo madaxweynaha SSC mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha ku-xigeenyaashiisa kale iyo 54-ka garaadada maayirka degmada Laascaanood dhammaan jamaahiirta ciidamada qalabka sida saraakiisha iyo askarta dableyda
يا جماهيرته وحنا لا يا همبليو همبليو أنا نوانو إذا جرب تاجناي ورانتي نواكتن أذاركتن وأنا صاد وصعنا وأنا صار ما نمدنا وأنا نهوشاس وأنا صار ما نيجي الحمد لله إذا نجلا وريجا وحد وصعنا وقاش عدى إنا نكسرنا وش عدى وش عدى وش عدى سلامنا دمان هيل ولا البن سلامنا دمان هيل ولا البن سلامنا إسسي بن سلامنا شعب كان السود ويجي إذا مدن السود ويجي سراكيش السود ويجي iyo baarlamaanka la soo dhaweeyay iyo golaha fulinta inta horta waan salaamayna een salaad ka badi waxa weeye anagu waanu soconaa waa soconaa markii koobaad ma aha markii labaad ma aha waxaan leeyahay asanama waxaan leeyahay asanama waxaan leeyahay geel iyo fardaan u dhaqan jiray kaare iyo suug iyo tarasatan ku bedel ma dhaqanayna wax kale meeshaan u soconaana waa laba gaatamo weeye laba gaatamo weeye meeshaan ku wada hadlayna يعني أن دجالك كتشو تشيلنا وحدود كي يجوا يبدر يلبي جاتموي وحنا لا يعني أنا وجيل جيل فرعان وكقارن وفرد فرعان وكقارن سوق سوق بانو ركنا هنا كرسات بانو ركنا هنا كرايال بانو ركنا هنا بري بانو كنا هنا مانت بانو كنا هنا أنا كبيرة هنا نوع سوقة كوا بو الله كسوقة أو كوا وروبة كسوقة أو كوا يجوربة كسوقة أنا كوا نوع بحه وحنا لا مركا موسى هندرا أبو بالك وحنا لا قوسي يا فوق سد اللي هذا مرك وحان لا ياي إن الله لا أنت إن الله لا أنت جماهيرة يا أنت عيد ملا يا ولا لا عن هاي هي الولا الدد بكسارن بفوزك كل شيء شفته لما أنت الله سلام وحال سود وي كاره لقى كناي دقمة دورد يقولت جراد وحسود وي ددوين هذا ركتان وحسند يهوب سكس وضبط عيو يا ركس يا سلم وحان لا ياي ما أنت ما هم ما أنت هذا الشيء كان لا دعيسين يا ما أنت النجو waxaanu kaga jawaabeynaa kaare awl waxa lagaga cabanaynaa ka barkad waxa lagu haystay ninkii loo jiray tuke tukana laayay tuke hadduu idin laayay haddana waa la idin laynayaa hadda la idin laynayaa ee salaamay diyaar garoobe